qof halwaana igu kabay waqtigii aan soo maray waxsiin kaliya maahee qof xitaa wanaagiyo walaalnimo i siiyow weligay ku jari maayo أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا على قالك أيك حرج جنال كي يجمع ناس جنال منو البعدون كتشوك تاني نايق وضع عاف ما تقبتان أرجينا فضلا دانو قرص بطاك جنالك سبسكرايب نوصار سيدو كلنا موخارك لايك تنوصار فيديو جنا هدية أودت أصحاب تادنا وشير قري وحي رايقا جنا قبت كومنتيقان وقرير aati aday oo maadsantina idilay walaalaha cusub iyo walaalihii hore la joogay jirba dhamaantina gacan furniyo qalbi saafi iyo soo wada dhawaada walaalihii hore la joogay jir oo waqtigood quruxda badayseen waxa idilay madax korkiisa ay saarantihiin marka dhamaantina iskooda doon waxa idilay yahay ilaahay cimri dheer iyo cibaadad suuban allah idin siiyo waana maadsantihiin mar walba inaa idin dhaho ma ka daali doone asxaabay qisada maanta idin wada inta aanan u gudagelin marka hore aan ku salinno nabigeena maxamed allahumma salli wa sallim mubaarak ala sayidina maxamed sallallahu alayhi wasallam qisadeen waxay ku bilaabanaysaa waxaa jir wiil iyo gabar walaala isku hooyo isku aabo ah hooyadood iyo aabahood waxay geeriyoodeen wiilka oo markaas 12 jir ah gabadhana markaas dadeeday ahayd 5 sano ayay jirtay gabadhii wiilkan maadaama asaga uu ahaa curud sidoo kalena gabadha uu ka weynaa markaas wax ehela iyo wax qaraabo ah kale aysan lahayn wuxuu ku qasbanaaday in walaashiisa uu asaga nolosheedii kafaalo qaado wiilkii wuxuu bilaabay inuu shaqeeyo uu maareeyo noloshiisa iyo tii walaashiisii nolol qurux badan ayuu walaashiisu kusoo koriyey nolol markaas aysan dareemeynin inay hooyii aabe aysan ka maqan yihiin nolol maxaa kuu mac maxaa kuu qaraar ayuu kusoo koriyey waxbuu soo baray dugsi sare ilaa iyo heer jaamacadeed ayuu gaarsiiyey wiilkii wuxuu guursaday xaas xaaskiina waxay u dhashay laba wiil iyo hal gabar ayay u dhashay xaaskii markay muddo isqabeen waa ay kala tageen wiilkii markii ay kala tageennahe caruurtiisii waa loo daadiyey oo waxaa la dhahay caruurtaada adiga korso aniga uma baahni ayay tiri xaaskii nolol kale ayay samaysatay ninkii marka hee maadaama awalba uu walaashiisa uu soo koriyey kurisma looma tilmaamayo wuxuu bilaabay in caruurtiisii uu korsado uu wax barto nolol qurux badan aysan la dareemin inay hooyo ka maqan tahay amaba hooyadood ay daadisay ayuu kusoo koriyey ilmihiisii waxbuu soo baray dugsi sare uu kasoo bixiyey sidoo kale jaamacad ayuu geliyey jaamacaddii inta ay ku jireen ayaa waxaa dhacday gabadha walaashiisa ah inay gudubtay xilligii guurka ama da aad iyo aad u weyn da'daasna iska ogtihiin dadka badanaa waxay dhahaan gabadha markii ay gudubto da'dii guurka in dadka ay dhahaan guumees waaye ama qof weyn waaye ama gurigii ayay ku duqooday in waxyaaba noocaasoo kale oo la dhaho ama maa guursatid maxaa la taagan tahay waxyaabahaasoo kale marka gabadhii walaashiis ahayd waxaa dhacday inay gudubtay da'dii nin walbana oo yimaada guriga mar walba wuxuu soo doontaa gabadha ay eedada u tahay ee walaalkeed dhalay ninba ninka uu ka qurux badan yahay ninba ninka uu ka hanti badan yahay waxay soo doonanayaan gabadha uu dhalay walaalkeed ayada qof dhahaaya malaho garuurkaaga meeqa waaye maxaad tahay yacnii qof su-aalaya malaho marka waxay samaysay inay isciilkaamiso inay is-cuqdadayso hadda waxaana wax iska calaf ah waaye marka taas waxaa sii dheereed gabadha uu dhalay walaalkeed nin walba markii uu soo doonto adana waxay dhihi jirtay aniga guur diyaar uma ihi jaamacad ayaan dhiganayaa marka ma rabay nin walba way diidi jirtay haddana nasiibkeeda wuxuu ahaa nin walba uu soo doono jiray gabadhii waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah waa walaashi waaye inuu nin markaas adiga qof iska da-weyna uu soo doonto markaas waxay soo wada fariisteen ayada iyo walaalkeed iyo ninkii soo doontay kadibna wuxuu dhahaa waxaan rabaa walaashaa maadaama ay tahay gabar fiican wanaagna laygugu sheegay dadka markaas yacni xaafadda aa wada degantiin iyo dadka idin yaqaano ee iiga faalloodeen marka waxaa u baahanahay inaa isiisid ninkii ayuu markaan wareysa la yeeshtay wiilka gabadha la dhashtay markaasaa wuxuu dhahay maxaa qabataa wuxuu ku yidhi aniga nolosheeda waa iska maareeya u dhahay nolol maalmeedkayga waan soo dhacsadaa sidoo kale wuxuu dhahay waxaa maqlay adigana inaa xaas leedahay oo caruur aa leedahay
waarunta ayuu dhahay xaasi caruur waan leeyahay, xaaskayga way xanuunsan tahay, qof sariir saaran waaye. Markaasaa wuxuu ku yiri xaaskaaga may intaas dhin. Markaasaa wuxuu dhahay qarashka markaas adigu kusoo galaayo ma kaafiya inaad laba xaas ah ka biisho. Wuxuu dhahay yani risqigeeda ilaah ayaa keenaayo, ilaah ayaana farash noo furaayo, ee saasa dhihin. Waayuhuu dhahay taas kuma heyste. Xaaskaaga weyn yacni kugu raacsan tahay, ma ka warheysaa inaa xaas labaad la guursanaysid? Markaasaa wuxuu ku dhahay qoftaas ayada ayaaba xanuunsane, xanuunkeeda ugu filan haddii aan naag guursanayay, haddii kalo wax shaqo ay ku leedahay malaho, aniga ayaa go-aan kale, aniga ayaana go-aan ka gaaraya. Waa garta, ayuu ku dhahay walaalkii. Markaasaa wuxuu dhahay walaashay ma ku siinaay, mana guursanaysid. Sidii ayaa markaas laysku affahmi waayey, ninkiina waa uu baxay. Walaashii waxay bilowday inay walaalkeed ay maxayto ku qeyliso, ay dhahdo aniga waan weynaaday, xilligii guurka waan dhaafay, qof walba wuxuu ileeyahay gabadhaan gurigan ayay ku gumaysooday, nin guursanaaya malaho, ninkii isoo doontay waayaa iigu diiday. Markaasaa wuxuu dhahay sababta aa kugu diidaan kuu sheegaa. Uu dhahay ninkan isagoo xaasle oo weliba xaaskiisa caruur u dhashay oo xanuunsan ayuu adig ku guursanayaa. Berito soo lagama yaabo yiri adiga xaaskaas xanuunku ku dhacay inuu ilaahay kugu ridi karo. Uu berita xaas kale kaa raadsanayo meeshii laga rabay inuu xaaskiisa xanuunkeedii la qaybsado, la tacaalo, caafimaadkeedii ku dadaalo, ayaa wuxuu leeyahay xanuun ayay qoftaas qabtaa, xanuunkeeda ayaa ugu filan, afaareyga ma soo faragashan karto. Saas la ajligeed ayaan kuugu diiday, bartuu xaaskiisa uga tagay ayuu adigana kaaga tagayaa. Gabadhu way fahmaysaa in arrintan ay yacni sax tahay, haddana waxaa ka xoog badinaayo waxyaabaha gudaheedu ku jiro. Way soo baxday qolkeeday soo gashay. Gabar waxaa jirta markaas ay saaxiibo ahaayeen oo reer leh. Gabadhii ayay wada kulmeen, waxayna ku kulmeen meer baar ah, kadibna waa ay sheekaysanaayeen. Gabadhii ayaa waxay dhahday sodohdaadii ka waran xaaladeeda sidee waay, yacni gabadhan xaaska ah ayay ka wadaa. Markaasaa waxay tiri sodohday meesha waxaa la geeyey dadka waaweynka ah lagu haayo. Markaasaa waxay ku tiri sidee kuugu suurto gashay, soo adigaaga kuma dhihi jirin, hooyaday guriga lagama bixinaayo, meelaha noocaasoo kale lama geynaayo, hooyadiisa soo ninkaaga ma jecleen, sidee yacni ugu suurto gashay hadda in la geeyo meeshaas? Markaasaa waxay tiri waxa aan sameeyey ayaa keentay in meeshaasi la geeyey. Markaasaa waxay tiri maxaa samaysay? Waxay ku dhahday meelaa aaday sixira usoo samaystay, kadibna saas darteeda ayaa meesha lagu geeyey oo wiilkeeda ayaaba gacantiisa ku geeyey. Markaasaa waxay tiri waa fiicantahay walaalay, anigana igeey meesha maadaama uu guurka iga soo daahay. Way soo waday meesha ayay keentay, islaan ayaa marka waxse sameynaysa sixirkii. Markaasaa waxay ku tiri gabarihii maxaa lagu qabanaa? Waxay dhahday aniga guurka iga soo daahay, waxaa rabaa guurka inaa iisoo dadajisid. Markaasaa islaanta waxay ku dhahday anaga shaqooyinkaas ma qabano, anaga waxaan sameynaa sixirka madow ayaan sameynaa, sidoo kalena adiga guurkaaga hal qof ayaa hortaagan, qofkaas haddii aa rabta in laga horleexiyo waan kuu samayn karnaa. Haayay tiri qofkaasna qof kale maahan, waa gabadha uu dhalay walaalkay, maadaama ayada ay i hor joogto. Nin walba oo guriga yimaado uu ayada soo doonanaa, haddii layga horleexiyo hadda qofkii yimaada anuu i arkaa soomaa, waa se ayada iska dhaadhicisay waaye. Yacni waxay leedahay goosha halay baneeyay leedahay, markiya banuunigeyga ha ii gala meesha, waa sheekadeeda. Marka sixirkii waxaa la dhahay waa inaa keentaa tinta gabadha, ama waa inaa keentaa dhar markaas ayada ay leedahay oo dhididkeeda ku yaalo, waa inaa noo keentaa. Way soo baxday gurigii imaaday, dhar ka mid ah gabadha dharkeedii ay geysay, kadibna waxyaaba ayaa lagu soo qorqoray, waxyaabaa lagu soo caqriyay, waxyaabaa lasoo gergeriyey. Qaadaa la dhahay meel god ah ku duug, godkaasna yuusan kaa dhumin, dhagax weyn kor saar si markaas uu kuugu noqdo mid tilmaam ah. Sidii ayayna samaysay, wax yar kadibna waxaa dhacday in gabadhii xanuuna ay kusoo boodaan jaamacaddii, xitaa dhowr imtixaanood inay ku dhacdo. Ugu dambeynna gabadhii sariir ayay ku aruurtay. Xanuunkeedii waa uu bixin waayey walaalkii, wuu la tacaalay, meel walbuu geeyey, laakiinse gabadhii markaan waa laga quursaday, waxay noqotay qof sariirta iskaga aruurtay. Waxaa dhacday marka gabadhii walaashay ahayd inuu soo doontay nin ay walaalkeed saaxiibo ahaayeen, waa uu guursaday. Ninkana nin fiican ayuu ahaa, waa la guursaday, nolol ayay samaysatay.
gabadhii uu dhalay walaalkeed ee eeddada u aheedna sannado fara badan ayay sariirta saarneed. ugu dambeenna sixirkii ayay la geeriyootay oo waa ay dhimatay. waxaa dhacday eeddadii intii la qabay inaysan wax uura yeelanin, meelo walbana way tagtay, laakiinse waxaa la wax aqabtid ma laho, saas ay tahayna wax uura ma aysan qaadin. waxaa dhacday geerida gabadha kadib in mar walba ay gabadhii eeriyo ku arkayso la tusaayo, gabadhii wejigeeda yacni uusan ka hortageen habeen iyo maalin, haddii ay soo jeedo iyo haddii ay hurdabo ay qeelinayso, ay calwasaadayso, ay habeenku kusoo qarweyso. ninkeedii wuxuu dhahay maxaa kugu dhacay? markaasa waxay tiri ma og waxay ugu dhacay, aniga gabadhaas ayaan arkaa. kadibna sheekh ayaa loogu wacay. sheekhii markii uu yimid gabadhii qur-aan ayaa lagu aqriyey, ruqyi sharciyana waa la saaray, waa lagu aqriyey. kadibna waxaa la dhahay gabadhaas aa mar walba aragtid maxaa qalad oo aa ka samaysay? markii saas la dhahay waxay bilowday inay dhahdo aniga wax ma ka sameynin, waxaa u geystay malaho. markaasa waxaa la dhahay wax markaas nafsadeeda wax u keenaayo ama wax u geysanaayo ama ku samaysay oo ay laabsan tahay. gabadhii maskaxdeedii ama eeddadii maskaxdeedii ayay gadaal u celisay. kadibna waxay soo xasuusatay in gabadhii ay sixir usoo samaysay. kadibna waxay dhahday ani arrintaasaan soo sameeyey. ninkii sheekh ah ayaa wuxuu dhahay meesha aa sixirka kusoo duugtay tag soo gub, si markaas xitaa qofka meydkiisa yacni uu kaaga irtaaxo, riyada ay kugu imaaneysa ay kaaga baaba-do, waxaa samaysaa wixii aa soo samaysay soo gub. kadibna waxaa kaloo samaysaa qof ayada markaas familkeeda, aabeed, hooyadeed, dadkeeda inaa cafis weydiisatid, kadibna ilaahay u tuuba keentid, sidaas samee. gabadhii way soo baxday godkii ay timid. godkii markii ay faagtay kadibna waxay ku aragtay maro, maradii oo markii gabadha ay lahayd waa markii kala furtayna waxay ku dhex aragtay lafa bini aadan ayay ku aragtay. meeshii ayuu kusoo gubtay wixii oo dhan, wayna soo baxday. gurigeedii markii ay kusoo laabatay ninkeedii muxuu ku dhahay waad iga furan tahay maanta laga bilaabo, xaasna iima noqotid, uu yiri. naag xun oo ilaahay maxay ahayto ku shirkisay oo ilaahay maxay shirki la wadaagta ayaa tahay, qof xun ayaa tahay, walaalkaa intaas kusoo koriyay adiga oo yar ilaa iyo aa ka weynaatay, oo maxay ahayto maalin xitaa culays yacni aan ku dareensiinin in aa ku haysid, ayaa sidaas gabadhiisii oola dhaqantay. marka wuxuu yiri qof ilaahay ka furtay aniga guriga iima sii joogayso, ee iiga bax ayuu dhahay. dharkeedii ayuu usoo daadiyey wuxuuna dhahay iiga bax guriga. sidii ayaa lagu soo furay maskiintii oo dharkeedii loogu soo daadiyey, way soo baxday, waxay u timid walaalkeed. markaasaa waxay u sheegtay dhammaan wixii ay samaysay oo dhan, kadibna ay ka dalbanayso inuu iska caafiyo. laakiinse walaalkii waa uu xanaaqay, wuu ooyey, maxay ahayto yacni wuu shalaayay. markaasaa wuxuu dhahay maalinka aan kusoo korinayay inaan wadda cad kaaga dhaqaaqo ayaa ii fiicneed, gabadheeda sakaraadka iyo rafaadka iyo dhibaatada ay martay intaasoo sano ay sariir saarneed, ee korkeedii uu dhammaaday, ay lafa ka soo hareen, oo nolosha ay ku jirtay aysan dhimanan, aysan nooleen, gabadheeda intaasoo rafaad ah adiga haddii aa u geysatay, wuxuu dhahay cimrigeygii inta ka dhiman lagama yaabo yiri inaan ku cafiyo, lagama yaabo yiri inaan dhaho gabar ayaa ila dhalatay in aan ku sheegto, lagama yaabo ayuu dhahay. maxaa yeelay gabadheedaba haddii aa sidaas u gashay anigana kuuma nooleyuu dhahay, oo sidaas ayaa igu samayn lahayd. aniga weligey waan ku jeclaa, weligey waxaan kaa dhigan jiray sida gabadheedii oo kale, walaashay iga yar, weligey ciil kuguma soo korinin, weligey nolol maxay ahayto yacni nusqaana kuma soo gelinin, maxay tahay dembiga intaas la eg aa iga gashay, aa gabadheedii ka gashay, oo gabadheedii aa ii tirtay, oo garabka aa iga goysay. waa iska dareemi kartiin waalid gabadhiisii si xun yacni loola dhaqmay, agtiisa ku sakraaday qof aan wax cunayn wax cabayn, oo sariir kuu saara aa musqul aadaynin, oo ugu dambeenna gabadhii ay saas ku dhimatay, adiga wax walba oo qalbigiisa ku jiray ayuu walaashiisa kula duldhacay. kadibna wuxuu dhahay guriga iga bax, mana ku arki karo meel markaan yacni ay tagayso haba yaraatee ma jirto. ninkii wuu soo furay, wuu soo buriyey, walaalkeedna sidoo kaleento waa uu soo buriyey, cafisna waa ay soo weysay. kadibna hal meel ayaa u banaanaatay inay aado, meeshaasna meel kale ma aheen, oo waxay aaday meesha
dadka waa yeelada la iska geeyo oo yeelada lagu xanaaneeyo meeshii ayay aaday oo meeshii ayay iska joogtay. Sidoo kale inta meeshii waxay ku wada kulmeen, middii ayada saaxiibteed aheyd waxay tiri adna maxaa inta ku keenay, waxay dhahday wiilashaydii, yacni ayadii maadaama ilmihiisata ilmihii ay u weynaadeen waxay dhahday xaasasay kala yeesheen, kadibna way isku keedhii dhiibeen. Ugu dambeenna waxay tiri meeshaan ayay ugu soo kala tuureen sidii aa anigu ku sameeyey, tiri sodohdee ayay anigana caruurteedii igu sameeyeen. Marka waa ujeedeen asxaabee, qisadan waa qiso cibro ah waaye. Marka islaanta waxay ka sheekeyneysaa ayada oo 60 jir ah ayay ka sheekeyneysaa, oo markaas ka qoomameyneyso qaladaadkii ay samaysay iyo dhibaatadii ay u geysatay gabadhii uu dhalay walaalkeed. Ayada oo markaas wanaageeda la fiirinaayo, meesha markaas fiican ee mustaqbalkeeda u fiican la fiirinaayo, ayay sidaan samaysay. Marka waxaa rajaynayaa in qiso lagu cibro qaato inay tahay oo dad badanna ay ka faa'iidi doonaan. Waxaa idinka codsanaa muuqaalka like badanaa ay saartaan, videogana asxaabtiina iigu sii sheer garaysaan, waxay idinka raayigiinaana hoos iigu reebtaan. Kamaa tutiin tudaan waay, waxay ayada samaysay ayaa ayadana maanta heesto. Marka asxaabee, videogan mid lamid intaa ku kulmi doona waxaa idinka kasii tagayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.